بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامنا عليه. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. مقعيق سلطان عبد الله محمود معلن كتر سمع علمين تلقى معد كمدنم Institute for Political Science and Knowledge. إن رنتي وحرمنا إن أنا مانت كورسنا أوقف إذن إنشو أو مانجمنت رنتي وكورس آدي آد مهمة لمن برشوس مال ملك استيجوا وحنا كورسنا إن أنا لو ذاقنا لمن ولا لهن ملك استيجوا وكورس بلاشة معد كمدنم Institute for Political Science and Knowledge وحيدين بلنقادة أقوم كوالفايدة هي أقوم رنتي بحدة وحنا هذا بلاوين إن عشر كيني أو كورس كيني إنشو أو مانجمنت سيشن 1 introduction ومحي NGO أما NGO محال لوجه ذا مركور سؤالنا اسوي ديننا كدبنا وحانو ستون سأقود قلدونا عشرة دينا إن شاء الله. سؤال شكوات ومحي NGO، سؤال شلوات محي تهي أما ومحي شقض وقبان كرو سيرف إن الثيفل سوسايتي إنو أذيقو أذيق بلشو محي تهي global and international history of NGO محي تهي تاريخ العالم كله NGO NGO قرمو بلودي تاريخ نوعيه بلودي وانا واحد ربنا ان شاء الله ان عشرة ذا كفيرنا what characteristic successful NGO NGO سيدا يكون نقوم كرا characteristic اما استامو سيدا استامو ان نقوم كرا successful NGO NGO وانو نقود ميدقو ليستي سيدا ان نقوم كرا استامو انتالي بكون نقوم كرا ان شاء الله وانا واحد ربنا ان شاء الله كو انالاز غرينو امك الكسبلانيشن كو سمعنا عشر كان ان شاء الله what legal and socio-economic factors contribute to NGO success وما حي شرعيه aan muxuu yahay astaan muxuu yahay saameynta uu ku yeelan karo mid dhaqaale iyo mid bulsho taasoo la xiriira NGO success ee ku noqon kara NGO mid hormaray mid wax ku ool leh insha Allah waxaan rumaynaynaa inaan su'aasha jawaabteeda aan ku analiz gareyno casharka waa maxay NGO defining their mission ku qeexi karnaa shaqada aan sid aan ku abuuri karnaa about their work shaqadii aanu abuurnay sidee aanu ku analiz gareyn karnaa oo ku noqon kara NGO mid successful guulaysa insha Allah. Haddana waxaan bilaabanaynaa casharkeenii waa maxay NGO sidoo kale waxaan noo soo socda qaybihiisa kale waa maxay qaybuhu soo maray NGO-gu NGO shaqo noocee laga rabaa astaamaha noocee uu leeyahay NGO guuleysta maxaa lagu karan karaa NGO-gu waa inuu yahay short term kaasoo wax badan lagu qaban karo insha Allah. Haddana waxaan u galeynaa casharkeenii what are NGO waa maxay NGO-is waa maxay NGO waxa lagu qeexaa non-governmental organizational non-governmental waa mid aan la xiriirin shaqo iyo raatoon midna aanan ku lahayn governmental dowladda aanan organizational wax urura ama wax campaign aan shaqo ku lahayn are defined waxaan ku qeexi karnaa in many ways habab badan but laakin are a generally si guud hadaan u sharaxno entities that are non-profit waa hay'ado kuwaas oo aan raadinayn wax profit ah wax faa'iido aan raadinayn aanan commercial wax ganacsi ah iyo aanan government iyo wax dowlad toona midna aan ahayn waa urur madax banaan kuwaasoo qabanaya shaqo runtii si ku meel gaar ama shaqo runtii loo baahan yahay waayo NGO-gu wuxuu ku saleysan yahay NGO-gu waa inuu yahay short term insha Allah. Sidoo kale NGO should be described waxaan ku qeexi karnaa universal humanitarian waa hab caalami oo bini'aadamnimada values and practice lagu sameyn karo value qiimeyn and practice lagu sameyn karo ficil have kaasoo capacity baaxad ahaan and the ability shaqo to be held caawinaya accountable in la xisaabtamo further for their action shaqada hadii uu meesha accountability u iman hadii meesha shaqada la qabtay aan la iskula xisaabtamin waxa iimaanay NGO-gaas inuu noqdo mid avail mid aanan shaqeynin mid aanan ku habooneyn inuu sii socdo NGO-gu waa inuu leeyahay strategic analysis waa inuu leeyahay analyzing waa inuu leeyahay strategic vision waa inuu analyzing la leeyahay shaqada la qabanayo insha Allah waa inuu capacity building waa inuu leeyahay waa in NGO-gu strategicisi maamulkiisi maamuladiisi shaqadiisi dhaqaalihiisi budgetkiisi waxaas oo dhan NGO-gu waa in loo dejiyaa hadii la rabo NGO successful guulaysi noqdo NGO-gu waa in ay waxaas oo dhan ay u dejin yihiin insha Allah.
what are NGO NGO gi wasi socda NGO advice waxay ku kala duwan yihiin in a darbo in both their emission shaqada and their structures shaqada uu qabanayo iyo structure hay kala ahaan NGO gu ku kala duwan yihiin marka la feeriyo shaqo ahaan waayo shaqadu mission aragtido iyo shaqadu waa wax ku dhisan base kaas oo la xiriira qab dhismeedka markii NGO ga la dejinayo NGO gu waa in uu ku shaqeeyaa waa in la shaqeeyaa policy-ga ama governmental institution waxa la yiraahdo waa in policy-ga dawladda ku shaqeeyaa waa in NGO dawladda waa in uu policy-geeda nidaamka dawladda uu ku shaqeynayo iyo dawladda strategy-geeda iyo waxyaalaha looga baahan yahay oo role of NGO-ga shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga waa inuu NGO-gu u dhammaystiran yahay waa inuu budget-ki helayaa waa inuu capacity building waa inuu helayaa waa inuu helayaa capacity iyo their ability to be working hawshan sidii lagu qaban lahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo wixii lagu qaban lahaa iyo budgetkii lagu qaban lahaa in hawshaas sidoo loo galo weeye insha allah NGO are often badanaa set up in loo abuuro by citizens muwaadiniinta citizens waa muwaadiniin by citizens muwaadiniinta and maybe funding si loogu abuuro ama maalgelin loo sameeyo ama ay maalgelin u sameeyaan by governmentin dowladda ama foundation hay-adaha foundation waa hay-ado and business iyo ganacsatadu and individual donors iyo dadka madaxa banaan ama dadka waxa weeye deeq bixiyaasha madaxa banaan sambi waxay noqon karaan charitable kuwa uro kuwaasoo samafalayaala ama other road ma noqon karaan some are waxay noqon karaan motivated by the political kuwa la xiriira kuwaasoo lagu dhiirigelinayo siyaasad or religionist diimo ama other interest ama siyaabo kale tabis of the NGO NGO waanu kasoo hadalnay waanu soo qeexnay oo waxaanu ku soo qeexnay inuu yahay non governmental non organizational waa inuu yahay mid ka madax bannaan dowladda mid ka madax bannaan policy-ga mid ka madax bannaan hanaanka dowladnimo iyo hanaanka ganacsi waa ururo kuwaasoo ku shaqeynaya basically si ururo caalamiya oo international haddii aanu tabiska fiirino tabis of the NGO included waxaanu ku qeexi karnaa number one membership association ururo madax bannaan lambar labo chartias samafalayaal iyagoona sidoo kale madax bannaan advocacy organizations iyo ururo ama ururo u dooda organizational si combination ururo u dooda community based groups waxa la yiraahdaa dadka deegaameysiga based groups kuwaasoo wax wada qabsan kara war sidee baan u qabanaa hawsheena sidee baan u qabsanaa in aanu ku shaqeyno environmental deegaansigeena sidee deegaankana uga dhigin karnaa deegaan horumar leh deegaan baaxad leh deegaan capacity buildingiisu iyo infrastructure-ka kaabaha dhaqaale uu kor u qaaday waa in beerihii laga shaqeeyaa mashruuc looga shaqeeyaa waa in infrastructure waa in la sameeyaa waa in capacity staffing la sameeyaa dadka waa in shaqo abuur loo sameeyaa investment la sameeyaa iyagoo ay hawshaasu tahay hawsha dowladda international development organizational hab caalamiya kaasoo lagu horumarinayo ururada madax bannaan lambarka ugu dambeeya lambar lix emergency relief organization waxaa la yiraahdaa ururada gargaarka degdega ah ama ururada hab caalam ama ururada gargaarka degdega ah nagaga filan what function do NGO serves in civil society maxay tahay ama waa maxay shaqada uu qabanayo NGO in a serve in civil society bulsho ahaan muxuu u qaban karaa NGO should be waxaanu ku qeexi karnaa number one provide kuwa u hirgeliya ama kuwa waxa weeye siiya ama kuwa waxa weeye shaqadoodii provided ku siiya ama provided ku siiya social surveys kuwaasoo oo qaab social surveys kuwaasoo siin kara with independency kuwa ka madax bannaan and integrity iyo sidoo kale kuwa si cadaalada wax ugu qeybinaya provide social surveys with independence and integrity kuwa si madax bannaan oo cadaalad ku dhisan wax ugu qeybinaya bulshadooda war bulshadeena sidee wax u tarnaa war bulshadeena sidee wax u siinaa war bulshadeena waa in aynu u siinaa si madax bannaan oo aysan dowladda aysan gacanta ugu jirin si shakhsiyaad ganacsi aysan gacanta ugu jirin laakiin si integrity cadaalad ah ka madax bannaan dowladda waa in mashruuca loo siiya loo hirgeliya facility citizens waa in loo fududeeya muwaadiniinta waa in loo fududeeya participation si looga qeyb galo in their society-ga bulshadooda
برميت وإن كر لو قادا إكوالتي سنانتا أن درفست كل دوناشها أن ترنس يو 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 أن ترنس واحد يو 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 إل معناها موادك موقفك ستيسك مركز عدالة أسمى يسو يكل دوناشها كدب وح كست إسكان عكر قفقو بن آدم وحلو بهي تورنس وضل قاد وقفقو إنه ضل قاد ليه قفقن إنجي هوا دبعته كود عكره جالن جوا كوي إيمان كرا عقبضها كقبسن كرا والولد دجال كرا دبعته إيمان كرا وحوي وحوي رشضة إيمان كرا وإن وقفقو ضل قاد لها سيد دل كيسة هي دت كيس أخر مر أجرسيو لمبر فور كريت سلوا أبورة سام ألتيرناتيف تو سنترلايزد ستيت أجنسي سلوا كريت حو قفقة إن الله أبوره، for example ستيزي نسكو كل دتك موادين أنت، إنسي عدالة وحلوقي مايو، إنسي عدالة وحلاصيو، إنسي إسكومي the centralized state agency وحكستور دعه، وإن أي تهي إنجو أو وإنه يهمد سوى فقسن شرعي وحلوقي من كنا، your role of إنجو أو، لمبرشان، establishment mechanism وإن هب وشراء for accountability responsibility اللي إسكو لحساب تمايو. ميشن اي تالو فروم اي وخا ليرا اكاونتابيليتي يو ريسبونسابيليتي وان ميشن وان هب كاسو يهي هب حسابين وان الحساب تم كرا وان مسؤوليه ميشن تمادا وان اكاونتابيليتي وخي ان جي اوغي ما لا قبتي فور اكزامبل ان جي اوغي وخو اها شان بلود شانتا بلود وان ددك لو قبتا انفراستراكشر وان كالها دقالها لا قاويا وان ددك سيتيزنز كلو ابورا شقه ابور si loo helo profit iyo nan iyo profit iyo iyo organization sida ay dadku ku helaan si dadku ay kaga baxaan bafatiga fakhriga si dadka jirsada ay kaga baxaan waa in marka la helo NGO waa inuu leeyahay accountability waa in ay meesho tamaada in la isla xisaabtamo waa in ay meesho tamaada mas'uuliyad waa in ay meesho tamaada number 6 bromide waa in kor loo qaada civic values madaniga habka madaniga waa in kor loo qaada hadii aanu furno NGO injo is a global history taariikh ahaan muxuu soo maray muxuu injo ugu taariikh ahaan soo maray hadii aanu fiirno qodobkan humanitarian organizational hababka ama ururada ibna aadanimada and associated with bulshada based on the common interest have existed wixii diideen throughout the history qarnigii 13aad china humanitarian associations wixii diideen ururada ibna aadanimada to transatlantic inay diideen أنت سلفري دتك اللي أدون سنجري أو لسوم مرينجري بلاها أتلانتيك إن ديدان حلقي قرنقي لقاري لا قرنقي سقالي تمناد إن أي أورو أورغانيزيشنال كواس أو كهر تغيي دباتة دا إي أدون سيغل لغوها يو بلاها لسوم مرينا دتك أدون سداها لأدون سنجري وي ديدان وي كاكاين مركز حلقي لغجري إيرلس تمنتيشن أف ديم حلقي سو لغو دي شورن إنن غوفرمنتال أورغانيزيشنال وقت جاس الوجر وصديون عندك استبلش محلجي لأساسي أي سواء عن بحيس يونايتد نيشن قصة قالوا قل عفرت نيشنتي ما جاس حل جاس أي سواء عن بحي إنجو أو مانجمنت حل جاس سواء عن بحي حلجي استبلش مثل وسميني أو السواء ساري of United Nations حلجي سواء عن بحيس قصة قالوا قل عفرت نيشنتي وحن أكسون هاي United Nations إلا أساسي قصة قالوا قل عفرت نيشنتي Article 1, Chapter 10 of the UN of Chapter Bushegaya. Adi anu siko ban uga hadal la global history. Tariqa anu xuso maray. Tariq muddo ko muddo dair idair buso maray. Muddo meela badan ba laga kaay. Qaarada badan ba waxe ukaayn. In laga hortaga adaw meysiga. Waxana kamida hai jayna. Sido kala qaarada hi laga mudda haradi jiray. O anti-slavery group is datke iskaashaday. Qaarada Afrika kamida hai. O datke badana laga qaadi jiray adon siga. سكستبها أهاتي إنجو أغو وحن كوقي حكرنا إنو يهي وحفها إذاء أمو وحمر لله لكن وهدي لو أديك سدو role of management هدي لو مرو قابك role of management وحن أكسون هاي 1991 كي وحي كدن بي بربركي صوماليا وحي يمادي إنجو أغو يفرو بضان أو إي صومالي دو كينين كو آسو آنان مرين حبكي لربيع إيسان مرين قانون كي شرعية دي إنستريشن كي يضو آنان مرين لكن waxaan ogsoonahay inay wax badan qabtay laakiin waxa la rabaa in ay maraan habkoodii insha Allah hadii aan u nimaano ciwaankan
what characteristic is successful NGO muxuu u noqon karaa astaan sidee u noqon karaa NGO mid wax dhal leh mid mina dhal leh mid will be becoming good se u noqon karaa se u noqon karaa NGO mid wanaagsan mid wax mira dhal leh mid ay dalku iyo dadku ay wax ka faa'iidi karaan sidee u noqon karaa qodobka koowaad hadaanu fiirno clear goals waa inuu cad yahay NGO waxyaalaha ay qabanayaan goalskooda goal orientation kooda waa inuu cad yahay sidoo kale waa inuu cad yahay valueska qiimeynta ee valueska ku sameynaya waa inay cadday and principles iyo mabaadi'da wax kasta qaanuun bay leeyihiin sharci bay leeyihiin nidaam bay leeyihiin legal status loo maray leeyihiin insha allah lambar laba waa inuu jiraa limited waa inuu jiraa wax go'an oo ku jaan go'an waa inuu jiraa concrete objectivity kuwaasoo ku salaysan qodob ahaan war qodobkaasaa noo degan insha allah waa in mustaqbalka soo socda futurekaasaan mari doonaa insha allah lambar saddex qodobka saddexaad civic meaning waa inaanu hormarinaa qaabka madaniga ah ama sidoo kale waa inaan hormarinaa sida aynu dalkeenu iyo dadkeena u horumarin lahayn lambar four strong relationship with a manufacturation and characteristics by the good will respect and trust waa inuu jiraa waa inuu jiraa xiriir adag kuwaasoo wuxuu ka jiraa manufacturers dadka ka faa'iidaystayaasha ah kuwaasoo ku salaysan astaan by good will se ku noqoraa good will se ku noqoraa respect xushmad and their trust see ku dhici kadhaa aaminaad sidee laysku aamini karaa sidee laysku habeyn karaa sidee u noqon karaan aaminaad see laysku aamini karaa wey relationship of qodobka shanaad development of the individual of staff sidee baan u horumarin karnaa shaqaalaha capacity baaxadooda and skills horumarkooda iyo xirfadooda and competency sidee looga dhigi karaa mid hormarsan staffka si uu wax badan qabto haddii aan xiwaanka fiirno legal social economic and political factors can help or hurt the development of the NGO wuxuu sheegayaa sharciga kaas oo saameyn kara qaab economic dhaqaale iyo mid bulsho political siyaasad ahaan can help wuxuu caawin karaa or hurt u geysan karaa development of the NGO and blind awooda ama u adeegsanaya legislations hindi sharciyeedka obinan wuxuu noqon karaa free and easy regulations independent mid ka madax banaan state sharciyada waxaan ogsoonahay haddii yimaado meesha haddii uu faragal u soo galo economy haddii uu yimaado public ama haddii yimaado political meesha mar haddii siyaasadi soo gasho oo governmental uu NGO soo farageliyo waxaa meesha imaanaya oo ka baxaya free restoration baa imaanaya independent saas baa imaanaya awoodihii baa lumaya sharcigii waa lumaya nidaamkii waa lumaya sida wax loo kala maamulaya waa lumaya international donorska dadka deeqbixiyaasha support ay ku cawnaan tax dedicatable baa ku dhacaya shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta legal status sharciyadii loo mari lahaa iyo qaabkii role of NGO-gii baa lumaya political recognition waxaanu ku qeexi karnaa recognize samayn karnaa their value-ga qiimaha aan need loo baahan yahay for independence waa inuu yahay organization waa inuu yahay NGO mid ka madax banaan dowladda iyo ganacsiga waa inuu mid ka madax banaan haddii aynu fiirino intan ku jirta qodobkan waa in wixii waxaanu soo marnay qodobkii ahaa sidee waa maxay NGO qaybihii NGO sidee u noqon karaa NGO-ga mid ku guuleysta sidee u noqon karnaa NGO hirgala waa inaanu shantan qodob raacnaa waa inaanu marka hore keennaa qaab vision waa inaanu fikirnaa war maxaa loo baahan yahay war maxaynu qabanaa war maxaa NGO intee la-eg baanu qaban karnaa meesha waa inuu emission yimaadaa statement emission waa inuu meesha yimaadaa waa inuu yimaadaa shaqo cayiman job analysing baa la yidhahda waa inuu meesha yimaadaa ama job analysing ama job description waa inuu meesha yimaadaa strategias waa inuu meesha yimaadaa waa inuu yimaadaa hab war shanta sano soo socota war mustaqbalka soo socda NGO-gan muxuu noqon karaa war mid guuleysta ma noqon karaa war mid ummadda wax u faa'iideeya ma noqon karaa kan afraad goals waa inuu goals orientation waa inuu jiraa waa inuu jiraa ahdaaf waa inuu jiraa goal orientation kadib baa project mashruuci imaan karaa how do you NGO define waxaan ku qeexi karnaa their emission shaqada and their work iyo wixii la qabanayay what is the emission statement waa maxay shaqada qoraalka emission statement shaqada reflection kuwaasoo qab rafacelin lagu sameynayo their ambition strong awood xooga ama strong isku xiran organization zamarays kaasoo koobaya what organization about their divines waxaan ku qeexi karnaa it is scopes baaxadda and direction iyo jihaynta
aan taylis wuxuu noo sheegi karaa other how it is hobbies, sidee ku noqon karnaa to achieve it daily, sidee ku horumarin karnaa, ku guul gaari karnaa, guul intee la eg baanu gaari karnaa, guul intee la eg baanu gaari karnaa, nooc intee la eg baa loo baahan yahay, this is good baa wax loo baahan yahay. Good emission, habka wanaagsan ama shaqada wanaagsan, waxa ay shaqada wanaagsani waxa ay keenaysaa in uu wanaagsanaado NGO-gaagi. Haddii aan afartan qodob fiirno, qodobka koowaad waa inuu yiraa strategic management ama strategic NGO ama strategic statement waa inuu jiraa. Waa inuu jiraa shanta sano soo socota war mustaqbalka future-ka muxuu noqon doonaa NGO-geenu. Waa inuu kaloo jiraa goals, waa inuu jiraa ahdaafyo, attitudes iyo dabeecado ordination and outlay kuwaasoo lagu habeyn karo qaab fiican. Is clearly waa inuu cad yahay divine providers and fox si loo saari karo organization. Waa in foxka la saari karaa NGO-gu si uu noqdo mid miro dhal leh, mid dhaxalgal leh oo loo baahan yahay inuu NGO-gaasu dadku wax taro. Number 3, long range, waa inuu noqon karaa sequence wax isku xiran. Haddii halka aynu halka ka baxno, haddii NGO-gaas saa noqdo, waa inuu saa noqdaa, waa inuu habka aynu samaynaa, waa inuu qodobka marnaa, waa in noocay stabiyasena marnaa. Looking si loo helo there into the future, mustaqbalka soo socda of the organization, muxuu noqon karaa ururkeenu NGO-geenu mid ma noqon karaa mare dhalle, mid dhaxalgal leh oo ummaddu ka faa'iidan karno ma noqon karaa. Number 4, is conscious, ma noqon karaa ama ma koobi karnaa and it is bond, inaanu soo koobno boontiyadii easily si kooban and understandable u noqon karaa by the award of andancy, man si dhegaystayaasheennu si ay dadka faa'iidaystayaasha ah qodob fiican ay u dhegaystaan, waa inuu wixii soo koobnaa qaab fiican usoo koobnaa si bulshadu iyo dadka ay u fahmi karaan qodobka aanu ka hadalayno iyo istraatiijiga iyo la rabo in la hegsado. Waxaanu soo sheegnay NGO-gii, waxaanu soo qeexnay waxa weeye tabiskiisii, waxaanu soo qeexnay characteristics-kii astaamihii looga baahnaa, waxaanu soo sheegnay good emissions-kii. Waxyaalihii oo dhan markaa kasoo hadalnay waa in NGO-ga aan ku dabaqanaa. For example, NGO maxaa noqon karaa? Annagu waxaanu mission statement waxaan usoo qaadanay example Red Cross ama RIDSI ama Red Cross dadka yar, International Committee of the Red Cross waxaa la yiraahdaa ururka bisha cas ama ururka lamqeybta cas oo kale, anuu usoo qaadnaa waa NGO. Haddii aynu fiirno impartial neutral, waa hab dhexdhexaada ama waa dad dhexdhexaada aan independence ka madax banaan organizational iyo commercial, waa dad ka madax banaan hoos, kaasoo la xiriira exclusively si gaara humanitarian missions, xuquuqda bini-aadanka ama bini-aadannimada, to protect, inay ilaaliyaan the lives, noolaanshaha, and dignity, sumcadda of the victims, wixii qofkii dhibanaha ah, qofkii la dulmiyey, qofkii ay wax gaareen si ay u horumarin lahaayeen, lives u samayn lahaayeen, of arraigned conflict, haddii uu yimaado meesha waxa weeye dagaal, ama haddii uu yimaado caqabado, ama haddii uu meesha dagaal yimaado, waa in dadka musiibadu ay gaadhay, dadka ay wax gaareen, dadka ay dhibaatadu gaareen, inay caawin karaan oo ay gargaar degdeg u fidin karaan, and situation ama si xaalado kale ama ay qabsadaan of a fluency si ay u gaaraan to provide, inay u diyaariyaan dam with assistance, gargaar degdega si ay u gaarsiin karnaa. Haddaba waanu dhammaynay NGO-gii waanu kasoo hadalnay qodobka kuwaad, NGO waa maxay NGO, waxaanu kasoo hadalnay factionkii shaqadu qabanayay, waxaanu kasoo hadalnay qaybihii aynu usoo qaybinay, waxaanu kasoo hadalnay qaabkii loo maamuli lahaa NGO, waxaanu kasoo hadalnay sida u noqon karaa successful NGO-ga soo noqon karaa. Intaasoo dhan waa soo aragnay, example-na waa ku sii. Haddaba adigu waxaa lagaa rabaa qofka daawadaha ah, qofka dhegaystaha ah, oo nagu xiran create, inuu abuuro mission, shaqo, statement, start, inuu bilaabo what do you do, maxaan qaban karaa, maxaan NGO ka samayn karaa. Anuu hadda example baa kuusoo qaatay, laakiin adigu qodobkaad rabtaad raaci ka dhahan. We blazed, anuu waxaan kuusoo qaaday deegaan, school is status and opportunity to only recycle their trash but learn about the protecting, sidee uga hortagi lahayd deegaankaagii oo ay ku timi for example dhib iyo waxa weeye recycling qashinkiiba, for example environmentalkiiba wuxuu noqday waxa weeye mid waxa weeye aanan wax waxa weeye cilad aan lahayn, wax dhibaato ah oo waxa weeye dadkii waxa ku dhaca bacihii qashinkii, sidee u noqon karaa NGO ka aruuriyo qashinka si loo galgaro environmentalkaaga.
marka aad u qeexaya waa inaa saddexdan qabadha identify, waa inaa qeexdaa specific si khaasa balaces goobta ana bibolasi dadka identify number laba identify waa inuu ku sameysaa how you took action, maxaanu qaban karnaa ana make difference waxyaalihii kala duwanaanshaha kombaniga ama injo markaa imaanayso caqabadaha ka hor imaanaya, dhibaata ka hor imaanaysa, sing thig ba ka hor imaanaya, political ba ka hor imaanaya, government ba ka hor imaanaya, institution ba waxaasoo dhan wax looga baahan inaad ka gaashaamato risk from dog si aad shaqadaada ku guuyato good image shaqada wanaagsan statement describes waxaanu ku qeexi karnaa waa action, waa ficil case wuxuu sababaya impact inaan helo. waxaan kusoo koobnay injo oog intaasaan kusoo koobnay insha allah waxaan rabaa inaad adu mid samayso injo oo noocaasa sidee dalkeena dadkeena waxaanu aan u gaari karnaa insha allah. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.